leeyahay inaan kaanin oo wiilkan 20 sanaan jiraa inaan timaha dheeraystaan rabaa, laakiin hooyaday ma ogola. Sheekhu haddaan ka diido timaha dheeraysto caasima noqonaya. Waa su-aal muhiim ah, in badanna soo laablaabata. Ilmaha hadda maanta yurub iyo north america badanna joogana aad ugu fara badan. Saa daraaddeed waxaan leenahay timaha ina dheeraysto oo ay rag timaha dheeraystaan wax dembiya kuma sugna, waa shay banaan, wax dhibaata ma laha. Laakiin adiga xaaraan bay kaato. Sababta maxay tahay? Hooyaan ku ogolayn. Hooyo in la qaato warkida la maqnaana waa waajib, haduusa diinta ka hor imaanayn. Hooyo marka saan dareensanahay Soomaalida inay arkaan wiil timo dheer ceeb bay ku tahay. Hooyo marka waxay dareemaysaa in arow dhihi doono inanka wiilkaagi timo dheeraysay walaalay magabaar buu noqday, miyuu isbedelay? Marka arrintaas xoogaa faamilka iyo shacabka Soomaalida ceeb ay u arkaan. Si markaan hooyo u dareemin bay tirimo nooc weyn. Marka horta mamnuucdia iyasagoo bannaan dadka caadi ay timaha dheeraysaan loo ogol yahay raggaas dhibaato lahayn, haddana adiga hooyan ku ogolayn adiga xaaraan tahay. Maalin lahaa idin sheegay nin baa shiikh u dhahay, shiikhow haddaan kofeega cabo waan waasha, kofeega xaaraan miya? Shiikhow kofeega waa xalaal, laakiin adiga xaaraan buu tahay maadaad ku waaranaysa, maadaad aad waaranaysa oo salaadaadi iyo soonkaagi iyo waxay khatar gelayaan mamnuuc buu tahay. Sidaa daraaddeed maadaad hooyo ku ogolayn timaha ma dheeraysan kartid. Taas kaliyana wax kastaale oo aan diinta ka hor imaanayn, hooyo hadduu tahay dukaan ma ka yeelis, quraanka baran ma ka yeelis, ha soo xajid ma ka yeelis, laakiin hadday taa dhaqan noocaan ha qaada timaha saan hau jaran, haddii la kula yahay sidaa iska bedel waxaas inaad ka yeeshay waa khasab. Su-aasha qaybtaba waxay dhahaysay caasimee noqonaya? Ha caasimada haddii aad u taqaana wax kaleeto meelo badan bay gashaa. Tusaale ahaan, hooyo waxay jeceshahay gabadheeda aan wiilkeedu noqdo qof fiican. Haddaa adu fiicani kasoo horgeysato oo asixun ulabisato oo sixun u socoto oo waxun dhegeysatato waxa matashid oo hooyo iyo aabba waxay jeclaayeen waxaan ahay ay ku arkaan oy kaa naxaan caasibaata waalid waxbarashay jecel yihiin imaana waxbarta sheekh noqdo, injineer noqdo, dhaktar noqdo, meel kasoo baxo, haddaa seegseeg noqoto oo wixii hooyo iyo aabba kula rabeen kula dadaalay kasoo horgeysto caasibaata inay masaajidka kugu arkaan oo aad dukatid oo qur-aan arsay jecel yihiin haddaa dido caasibaata. Marka caasimadu ma ahan waxyaaba khaas oo aad waa meel dhigatay, wax kastaale oo hooyo aab ay kaa rabaan oo wanaaga adaa dido caasimaa noqonaysa. Waxa tiina nabi sal ala slam ku hadlaya xuquuqa ama caasinimada wuxuu ku daray meelo waaweyn waxa loo yaqaana sabcu mubiqaat, toddobada waxyaalaad ku ka mid yahay oo nabi slam uu tirinayo kusab ilaa shirku billah, qof ilaahay uu shirig yeelo, qof inuu qof dilo, inuu zinaysto, inuu dl kule cuquuq waalidayn ku dhaco waalid ama mid kamid loo caas kunoqo marka dembiga sidi shirk billahi baa lagasa. Sidaa daraaddeed su-aal fiican bay weydiiso tiri caasima noqonaya haddaan hooyo waxdida haa hadda war hooydido caasima noqonaysa. Hooyo waxaa laga diidi karaa oo kaliya wax allaale iyo wix ilaahay ka caragelinay subxana allah. Haddu hata waalidku gaal iyo muslim ahayn waxa adduunka waa lagu adeecaya waa lagu raali gelinaya, laakiin aakhirada maya. Dukaan waxa leedahay taashaqada ma qur-aanka barn ku yaalla ma wali adoo si fiican ugu sheegaysa ilaahay bay ule ma war taagtaagan ata ma ku dhahaysa warka hadda aan leeyahay shaqada ma waa qaalad, laakiin manaa si macquula ugu sheegaysa, laakiin asalku isugu imaanaya eesa salaanta shan ayuu shaqa kulahay, laakiin si nasteexal ha lagu sheegayo hooyo ama hadiisa wax diinta ata shayga diintu uu gashahay oo hooyo aba diina marka xataa aad ku sheegaysa aad ka yeelaydin adoo indhaha u taagtaagan yihin maya adoo quslayo faraxsan oo jilicsan u sheegaysa. Sidaa daraaddeed timaha dheeraysan hadda hooyo ogolayn, surwaalka iyo futaha ka dhicin hooyo iyo cidka midna ma ogola, timahan shaydaan mid sida kaxiran ka xiranin waalidka waakama kaa naxaya, masaajida kaalay oo duko hooyo aba kuu jeclaa ilaahayna kuu jeclaa subxaanahu watacaala ku abuurta oo lagu diray saaxiibo xun samaysanin markii waalidka saaxiib xun kugu arko wuu kaa naxaya. Sidaa daraaddeed caasibaa noqonaysa. Waxyaalaha marka la rabo inuu qof ka taxadaro waxay tahay adduunka si aakhiradas labadaba kow ogow aakhirada khatar ku sugan haddaa caasi noqoto, labo adduunka khatar ma ku sugan yahayo ilmaha dhali doontaa caasi ku noqonaya. Waa meesha laga dhaho kabaatu diina sudan saa u dhaqantaa lagula dhaqma
marka ninki hadda rabo inuu inta ilmo dhalo ama gabadha inta ilmo dhasho way ma fiican noqdaan oo baahiya noqdaan waa inuu haanta baahi noqdaa min maa leedahay hoyis indhaha saas sidaan kuyidhi ma jeceshahay inaan saas ku dhahan wallahi waan garaacin haa wiil waxaan kuyidhi adi hadda ma u garaacin bay kaba hooyadaa saa ulaaday saara weydiiya mid kastaa loo caafiya ho daa tagtaagayo ay toban dontaj muuna ku haya london waa ka buuxaan iyo america waa ku tiraahdaa haddaa ilmo dhasho oy saan ula dhaqmaan maxaa samayn lahayd wadi wudu wuxuu leeyahay abidan ab wallahi waan garaacin haa marka asagina garaaca ma rabo ilo waxta loo qaydiyay ma rabo wuxuu la leeyahay daa'ima nolay saa ii galaa waa iska celin lahaa mar hataa adigii toosnow oo fiicnow oo ilaahay subxaana wa tacaala u laabo ilaahay owladahan noo hagaajiyo waalidka laftiisuna wa waa jeecsanadaan oo ay si macquula ugu sheegaan maalidaa la ii sheegayay mid baa football buu aadaya ama banuuni kubadda cagta marka hata ku tiri ma aadi karta wuxuu aadayaa waxaa ku tiri labada kooda midooda ama aniga banuuni mid baa ka qabta wuxuu tiri hadhihin banuuni buu dooranaya ilama yaqaano xaqi baarka mugti marka weligaa ilmahaaga wax xun iyo wax fiicna kala dooransiini waxaalaya khatarna ku dhocon caqli u qaybsana heerkaas ma gaarsiisna marka far habara far duco wax fiican ma caqliyana ma fiicna habaar ahaanna ad ilmaha ila habaara waa mamnuuc maisaa muqdala waxyaalaha saxiibkaabaana dooran intu waxnaa uleeyay saxiibkaan doortay adiina qac waad naxaysaa habaarkii aridana horu kaga dhacaya mar ilmaha loo duceeyo ilahay awladaha loo hagaajiyo ilaahay subxaana wa tacaala annana han hagaajiyo waddamada gaalada oo ilmaha ku hayna ilahay noo saara inaan kala hijno ilmaha kala baxno kolay tabada qadan baa keentay laakiin waxaan rajaynayaa qof ilaahay subxaana wa tacala kaftoomayo wabilahi tawfiiq